Halkani waa magaalada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, ahna xarunta NFD ee dhulka Soomaalida Kenya. Waxaana noo suurta gashay maanta inaan dhex qaadno bulshada Garissa oo aan wax ka weydiinay doorashada madaxtinimo ee dhowaan ka dhici doonta Soomaaliya iyo fikirkooda ku aadan cidda ay u maleynayaan inuu ku habboon yahay ama ay u rajaynayaan inuu ku guuleysto xilka ugu sarreeya ee hoggaanka dalkaasi Soomaaliya. Maamulkiina doorashada Soomaaliya ka dhici doonto madaxweynenimada waxaa hadda madaxweyne ka farmaajo dad kale la tartami doono. Aad isleedahay inuu soo noqdo aan u hambalyeynay oon aad u jeclahay inuu na hogaamiyo talada iyo tataabka iyo talada Ilaahay inaan u dhiibanno wuu noo taliyey. Haddana waan raacsanahay dadka dambe waxba kama garanayno. Maxaa la yiri xoolaha markaad gadani ama ugu gado ama aqoon gado? Maxaan annaka aqoon u qabnaa farmaajo inuu noo soo galo uu na hogaamiyo? Aan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon ku raacsanahay. Adna hooyo moonigaaga anna waxaan ku raacsanahay farmaajo inuu noo soo galo Alla subxaanahu wa tacaala. Ninkii dadka ogaamiyey tolkiisa iyo dadkiisa iyo diinta waxqabadka waxgarashada, ninkii wax ogaan jiray oo wax inuu ogaadana la rabo waxna soo ogaay waa ninka. Haddana maxaan rabnaa sida Ilaahay aan ka baryayn inuu noo soo galo horumarka maanta Soomaaliya lagu wado inay hor u sii socoto. Farmaajaan u ogaamiyo oo diinta Nabi Maxamedna uu ku dhexwar aan jecelna, sidaasaan rabnaa. Horaanay burburtay, horaan bay burburtay, burburka inuu Alla naga bixiyo. Ilaahay idinku mafac muwaafaq Soomaaliya Alla ka dhigo. Insha allahu kor noo qaar wixii burburayna Ilaahay noo soo celiyo, nabad qamar naga dhigo. Magacayga Saajiinow Isaaq Afey Gabaaba baan degana. Hay, asalaamu calaykum. Soomaaliya doorashada ka dhici rabto yaad isleedahay baa ku guuleysan doono, yaad aaminsan tahay inuu Soomaaliya wax u tari karo? Magacaaga? Magacaygu Caahir Argaaris. Waxaan aaminsanahay farmaajo inuu guuleysanayo, waayo farmaajo waa nin oo wax qaban karo oo Soomaaliyana wax qaban karo. Madaxweynaha farmaajo waxaa leeyahay mar labaad kusoo laabto, guushana asaga u rajaynaya, waana taageersanahay farmaajo. Sababta aad u rajaynayso inuu farmaajo marka lasoo laabto maxay tahay? Farmaajo waxaan u taageersanta nin wax qabad waayo, wax badan ay wadan wax badan uu qabtay farmaajo. Marka waxaa leeyahay farmaajo wax badan uu qabtay Soomaaliyana asaga la u baahan tahay. Wadanka mar aru soo burburay, laakiin hadda alxamdulillah soo asagu soo galay dhibi waxaas laguma arkin. Waxaana leeyahay kusoo noqdo farmaajo insha allah. Hay, Soomaaliya doorasho ayaa ka dhici rabto, waxaa ka madaxweyne farmaajo, waxaa sidoo kale u tartamaya kursiga niman kale. Yaad isleedahay doorashadaasi ama aad rabtaa inuu ku guuleysto? Aniga magacayga Maxamuud Cismaan bay dhahaan. Maxaan ogolahay oo niyadeydana ay ku xiran tahay farmaajo mar labaad iyo mar saddexaadba inuu ku soo noqdo. Haye, sababtuna? Sababta aniga kolley ree Kenya yaatay, laakiinse waxaad aragtay? Maxaan arkay inuu waddanka horumar weyn u gaarsiiyey, haddana oo horaan siday ahayd uu ka bedelay uu mid ka dhigay. Haddana mowqifkiisa midka asaga Allah ka dhigo, Allah ku soo celiyaan leeyahay. Asalaamu calaykum walaal. Dalka Soomaaliya waxaa ka dhici raba doorasho madaxtinimo, maadaama aad tahay nin dhalinyaro oo ku nool magaalada Garissa, yaad isleedahay xilkaasi madaxtinimada uu ku habboon yahay ama aad taageersan tahay? Walaahi bismillah, waxaan taageersanahay madaxweyne hadda xilka hayo inuu kusoo noqdana waxaan aad uga jeedinayaa. Soomaalida dhammaan meel kasoo joogtana waa taageersan tahay. Waxda madaxnimada waa nin wax badan qabtay oo nidaamkii dowladnimadii iyo sistam soo celiyey. Haddana asaga inuu sii wada rajaynayna insha allah. Waa tahay sidoo kale waxaa ku garab taagan nin dhalinyar Soomaaliyeed magaalada Garissa ku nool, waxaadna qabtaa calanka Soomaaliya. Doorasho ayaa ka dhici doonta dalka Soomaaliya oo madaxweynenimada, yaad isleedahay? Farmaajo ayaa xilka arkaya, aan rabnaa inuu kusoo noqdo mar labaad, maadaama uu waxyaalo fara badan uu waddanka ka bedelay. Wax walba uu kusoo celiyey, waxaan rabnaa inuu mar labaad kusoo laabto.
nin dhalinyarata gaaris ku nool maxaad farmaajo ku jeclaatay mase leedahay uga haboon yahay xilka siyaasiyiinta kale? Wuxuu uga haboon yahay dhalinyarada uu sbood afar sano hadda uu hayay, wuxuu keenay isbeddel fara badan. Waxaa ka mid a dhalinyartu saaxiib la noqday sbootka wax walba soo celiyay. Waxaan aaminsanahay mar kale hadduu kusoo laabto inuu waxyaalo fara badan uu suubini karo. Hay, asalaamu calaykum. Waxaad ka mid tahay dhalinta magaalada tani Gaarisa. Halkan waa bartamaha magaalada Gaarisa. Soo dhawaaw, yaad isleedahay ayaa ku haboon xilka madaxtinimada Soomaaliya maadaama dalkaasi goor dhow ay doorasho ka dhici doonto, yaad saadi taageersan tahay? Waa maadsan tahay walaal. Waxaan taageersanahay madaxweynaha hadda jooga, madaxweyne Farmaajo, anigo oo chairmanka dhalinyarada ah Gaarisa. Waxaan taageersanahay madaxweyne Farmaajo oo aan ku taageersanahay waxqabadkiisa oo sharafka Soomaaliya soo celiyey wax badan. Mar kalean leeyahay Farmaajo, soo noqo. Markaas midi kale, Gaarisa aad baa looga jecel yahay madaxweyne Farmaajo, maxaad isleedaba uga duwan yahay siyaasiyiinta kale xilka soo haysa ama kuwa hadda kula tartami doona? Wax badan uga fiican yahay. Muxuu uga fiican yahay? Waa Soomaaliya waa la aqoonsaday, waddan la aqoonsado noqday, markii hore lama aqoonsanin. Wax badan ayuu ka bedelay Soomaaliya aan dhihi lahaa. Xaal deemankii badi sharafka Soomaaliya uu soo celiyey. Waxaan rajaynaya mar kale kusoo laabanaya insha allah. Madaxweyne Farmaajo, guul baan leeyahay. Nin dhalinyar oo Soomaaliyeed baatay ku nool magaalada Gaarisa, fikirkaaga bal ku aadan doorashada Soomaaliya ka dhici doonto iyo xilka madaxtinimada yaad isleedahay buu ku haboon yahay? Wallaahi horta qof walba waxaa lagu doortaa. Aniga qof iskama dhankaan, qof walba waxqabadkiisa unaa wax ku doorneyna. Qof walba hadduu waxqabadkiisa la tusiyo, qabiilnaana ku raaceyni, waxaan ku raaceynaa inuu dhalinyaro wax u qabto. Waayo Soomaaliya waxaa jirta dhalinyaro badan oo shaqalaan ah oo dad badan oo masaakiimin aan ku nool. Waxaa isleeyahay oo ku yacni oo xaq u leh xilkaas inuu qabto Axmed Cabdullaahi Farmaajo, because of wuxuu soo saaray waxqabadkiisa, wax badan uu dadku u qabtay. Nin aan qabyaalid aqaanin waaye, nin aan isla weyni ku jirin waaye, nin oo ciidamada sharaftooda iyo Soomaaliya sharafteeda soo celiyey waaye. Waa taageersanahay. Waxaa leeyahay mar walba soo laabo waxqabadkaada meeshaas lay ka sii wado. Moonankayga waxaa waaye madaxweynaha dalka ka taliya hadda in lagu soo celiyo. Haye, oo madaxweyne u qalma, war madaxweynaha sharafta Soomaaliyeed soo celin doona, soona celiyey. Haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, waxaan taageersannahay madaxweyne Farmaajo. Asalaamu calaykum. Waxaa tahay jeemaankii tagaasiilayda ee Gaarisa. Soomaaliya waxaa dhowaan ka dhici doona doorasho madaxtinimada, maadaama aad tahay nin dhalinyara oo tagaasiilaya kula nool Gaarisa, fikirkaaga muxuu yahay ku aadan yaadse isleedahay ayaa ku haboon xilkaasi in uu ku guuleysto? Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiibkay qaaliga ah, anigu ree Gaarisa nahay, tagsiiliya nahay, waxaa inuu ku guuleysto aan rabaa oo madaxda u noqdo Maxamed Farmaajo mar labaad inuu soo noqdo. Waxaan ku taageerayaa anigoo ree Kenya oo ree Gaarisa ah. Waxaan ku tiraa hawada inuu soo ceshtay, isboortiga u dhisay, maaragtay xuduudka u hagaajistay, ciidamo u dhistay, maaragtay nin akhristay caalami hawada uu soo ceshtay, oo maaragtay dulmiyaasnimada uu soo ceshtay, deynta in la cafiyey, Soomaaliya inuu horumar gaarsiiyey, agoomihii sida camal, dugsiyada sida camal, iskuullada sida camal, maaragtay inuu ceeriyo hataa in baasdhoorkii oo Mareykanka iyo maaragtay kii u weyn dowladnimo la dareemay. Doorasho fiican ay dhaceysa insha allahu tacaala. Marka waxaan aad iyo aad maaragtay Farmaajo soo dhaweynayaa mar labaad inuu soo noqdo, afar sano hadda kadib uu soo noqdo insha allah. Waxaan u rajaynayaa mar labaad. Asalaamu calaykum walaal. Waxaad ka mid tahay ganacsatada magaalada Gaarisa, hardwarekani Gargaar Hardware, xaafadda Buuliftiin, magaalada Gaarisa. Waxaan suubinaynaa barnaamij ku saabsan doorashada Soomaaliya ka dhici doonto goor dhow, dhanka madaxtinimada ama hoggaanka Soomaaliya cidda qaban doonto. Waxaa hadda madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rag badan oo siyaasiyiin ayaa hanqaltaagayo. Maadaama aad qof Soomaali ah, inkastoo aad ragga ku codeynaynin, qof Soomaali ah Kenyaan aad tahay, laakiinse siyaasaddana aad la socoto, sideed u aragtaa dowladda Soomaaliya iyo cidda ku haboon inay? Horta waad mahadsan tahay. Horta ani nin Soomaali baanahay. Arrintaadi wareysatay arrinta Soomaaliya. Horta marka koowaad waxaan u duceynayaa Soomaaliya inuu Ilaahay nabadgeliyo,
iyo barwaaqo siiyo iyo deganaansho dadka shacabka ayaa ku nool. Taa waxaa weeye waa saadaal wanaagsan oo aan Soomaalida u hayo sanadkan soo socdo inuu Ilaahay nabad iyo dowlad fiican siiyo. Tan kale sadiyo wallaahi Soomaalida maanta oo dowladnimo way u baahan tahay, waayo way soddon jirsatay Soomaalida inta hadda oo burburka nololeed iyo qaxa iyo kala taga iyo isfaham la-aanta ay ku jirto. Walow sanado badan la isku dayay inay Soomaaliya hagaagto oo ay soo noqoto adduunkana uu kaalmo badan ku bixiyey yabyab iyo tahbiib badan oo la sameeyey ayaan u malaynayaa hadda dowladda taagan oo hadda waqtigeeda sii dhammaanayo inay ku imaatay. Soomaalida tusaale hadda madaxweyne hadda joogo xilligii la dooranayay Soomaalida iyo didiilo badan bay qabtay. Markaad aragto mowqifka ay Soomaalida kala taagnaayeen, markaad fiiriso madaxdii ka horreysay Farmaajo, jaanisada ay u heleen inay madax bannaani ama kalsooni ay ka qabaan qabaailka Soomaaliyeed ee isku mashquulsan inay ku dhex shaqeeyaan, waxaan filayaa madaxweynaha hadda jooga waa madaxweynihii ugu jaaniska iyo rajada fiicnaa. Ummad badan oo Soomaalina waddanka ay ku soo dhiiratay inay ku noqoto investigareysato, isku hadlayso, ubadkeeda ku soo ceshato. Haddana waqtiga uu maamulayay oo aada u yar, doorashooyinkan oo ah waxaa doorasho lama dhihi karo laakiin waa barbaarin lagu barbaaraya bal dowladnimada dadkan ka dhuntay inay dib ugu soo noqoto yagleel oo adduunyada ay macnaha ay yagleeshay baa horta meeshan ka jiray. Shaxaad qabiilka Soomaalida in la isu keeno maamul goboleed loo dhiso sidaa macnaha ay isugu imaadaan bal inay noqdaan dad shiri karo, wada hadli karo, caasimadooda kusoo guriyo noqdo, sidan bay horta siday dowladnimadooda iyo doorashooyinkooda ay ku bilowdeen. Laga soo bilaabo Jabuuti waad ogeed tiimba kaasi sidii lagu soo dhigo maamul goboleed fara badan lagu dhisay iyo dowladda Cabdullaahi Yuusuf Shariif Sheekh Xasan ninki la jiray maxaa la jiray Xasan Maxamed wuxuu dhanba waad ogeed habkii meesha lagu tagay. Maanta Soomaaliya oo anoo saadaashayda aana dhanka wax ka arkaynin xoogaa markaan dhageysto idaacadahooda, dhageysto siyaasiyiintooda, dhageysto dadka doorashooyinka u taagan, waxaan xasuustaa xilli hore oo isoo dhaafay sas baa igu dhaca. Soomaalida oo dhanna waan u damqadaa sanayn habka ragga doonaya inay maamulka bedelaan ay wax u wadaan maxaa la dhihi jiray inaysan wanaagsaneyn. Waxaan oo dhanna waxaad moodaa silsilad isku xiran oo dib ugu dhici maskaxda qofka Soomaaliga markuu maanta dhageysto hadallada ninka madaxweynaha ah, hadallada maamul goboleedada, hadallada maxaa la jira kuwa madaxtinimada dooni. Markaad isku dhageysato Soomaaliya waxaad moodaa habka macnaha hadda ay u samaysan tahay in lagu celin rabo back to square one oo sinful wogi dib loo soo celin rabo oo marmar aada sidii war waddankan markii maamul goboleedyadan iyo dadkan la isu keenayba ambi wax blocks oo plan a b c d loo hagaajiyo oo markasta oo Soomaaliya isku daydo inay cagaheeda ku istaagto habkii lagu burburin lahaa ama iyaga hay-ada kamida inta la isugu dhiibsiyo ummadan la qaxiyo la argagixiyo la barakiciyo amaba jiraa yaa marmar maskaxdaada kasoo geliya. Waxaan saadaalinaynaa horta inay dowlad fiican helaan oo ka taliso goboladii 18.